بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Cabdiqani Kaarshe. waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. waxaan ku dhashay degmada Caanka ee Wadaamugo. waxaan ahay mid ka mid ah asxaabta saaxib qaaciga. aan xabad qoro heesana fanka ku soo darsan, laakiin faniskiisu iska wata calaasha faniskiisana leh. dhowr xabo oo heesaayo bilaa muusiga ayaan doonaa inaan maanta halkan idin kula wadaago. aad aad umahadsantiin, maalmo wanaagsan. ilaahay corona fariska inaga badbaadiyo. nabaaday waxaa qaba ninka adiga oo nool nimco kula wadaage, nabiciyey abaareed togi nugaaliyo, naqajeceeliyaayey naruurooy harkaan ku nastay. ya nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. saaxiibayaal, heestii hore haafka ahayd waad dhegaysateen. ilaahay mar labaad corona fariska inaga badbaadiyo. heestii labaad iyo daawasho wanaagsan. cidhkumu dubaxshe naftano ku jirino, cirku jabaq ma keeneen tiyan jirin daruurtiye, ifka lama bajoogin hahaha, dhulkano la jiifine, cogoobayay jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay. jalleecadaan ku eegaba jiraa ima haleeseen, mana jidhidhicoodin hahaha, intaan jahaa wareere miyaan xalay ta jiifsaday, allah jirjiri kaba miyaan dhigay harkaagay la jooge. walle midha ku yiil madiyo tigaad, dhul mayay heloon soo maray hadeer, middhex joogtayo midabkay lahayd indhu muqdeen, waan magane ma waxaanan hubin maashaye nasiibkay meeloigeyn. tararam tararam, waan makane ma waxaanan hubin maashaye nasiibkay meeloigeyn. aad baad mahadsantiin. thank you very much. aad baad mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba saaxiibayaal. heesihii dadkii horeun baynu wadanaa, waayo wax heesaan iguma ogiin, fanaanna maihi, heesana malihi, laakiin kuwa horeun baynu wada dhegaysan doonaa. gamaayey aaraam, gamaayey gamaayey hurdada dheer, xalay galaaladkaygii riyaadiyo guudoodiga, anigiyo koygii he gogoshaan culune, kowsaha fartaydii anigoon isgaraanayn ayaan xubin ka gooste, ma gilgilay gadhkaygii ma ka guray timaha badi, mogaabaday naftaydii soo gocasha reenkii isku maan gardhiganin. aad baad umahadsantiin saaxiibayaal. damal channel ayaynu ka wada soconnay mar kasta iyo meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba ku xidhnow damal channel. subscribe aan like sir. aad baad umahadsantiin. thank you very much. daawadayaal, waa ku mahadsantiin daawashada damal media production. fadlan subscribe sir amaba dhagsi.